waxaan leenahay xukuumadu hadii ay wax qabsanayso xafiiskeeda kirada bara saabka gobolka awdal kirada kaga saarto wixii ay ugu qabanayso dhaqtarada iyo dhuka horumarka ee beenta ka sheegayso ha ku qarsato iyadoo isku asturto waxaan ognahay xafiiskii gobolka awdal inuu kiri ku jiro waxaan ognahay in cashuurta dadka laga dib loogu kireeyey hadday xukuumadu itaa leedahay wax qabsanayso oo ay gobolka awdal horumar iyo qurux la doonayso horta halkii hoyga u ahayd ee xafiiskii gobolka awdal kirada ha ka saarto dhismo qurux badan ha u dhisto gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee wadan ee gobolka awdal mudane Roble Muuse Xuushe oo maanta kelinkii dambe warbaahinta kula hadlay magaalada Boorama ayaa waxa uu nasiib darro weyn ku tilmaamay in xukuumaddu ay ku faanto oo ay sheegato mishiinada kaliyaha lagu sifeeyo oo uu sheegay in ay soo iibsadeen shacabiga ku dhaqan magaalada Boorama gudoomiyuhu waxa uu eedihi ugu cuslaa u jeediyey agaasimaha madaxtooyada Soomaaliland miisaaniyadda waxbay nagama soo noqdaan waad aragtay shan sannadood biriijka ee cumudeed oon gaadhaynin lacag 400 oo kun ah iyo shan sannadood laynoogu inta soo itaabsida lagu daraa taas iyadoo kolka horeba ayna jirin waxay nagaga soo noqda miisaaniyadda qaranka ee cashuurta aynu bixinno ayaa haddana imika wax laynoogu daray been bay noogu dartay xukuumadda hadda jirtaayey inayna masabido oo wixii shacabku qabsadeen ee shacabku gacmahooda ka ururiyeen ee contributionkii cid walba laga ururiyey ee masaajidda culimmadu ka ururisay in ay sheegato run ahaantii waa nasiib darro iyo liidasho xukuumadda hadda jirtaayey kolka hore waxaan ku baranay waxqabad la'aan hadda laakiinse waxayna bartay been inay shacabka u sheegto war mishiinada keliyaha iyo ogsajiinta mashiinka dhaliya masaajidda magaalada Boorama laga ururiyey annaga idiin sheegayna haddaad ku kurasho ogeyn madaxtooyada waxaan leenahay ku faanaysa ee itu soo itaabsiida uu sheegaysa inay awdal u qabatay magaalada Boorama cusbitaalka guud mishiinada keliyaha ma qaban baan leenahay shacabka iibsaday qurbo joogta iyo dadka reer Boorama iskaa wuxuu qabsay hays caawisa ku iibiyey waxaana been ah iyo wax dadka loo soo dhoodhoobaya inay isku soo sawirto madaxtooyadu wixiina kuwan qabsanay shacabka waxaan ugu baaqayaa galbeedka khaasatan gobolka awdal iyo Salalba inay isku tashadaan ay siday cashuurtaba u bixiyaan si ka wanaagsan contributionka ay u bixiyaan iska wuxuu qabsaday laynagu yaqaanay hays caawiso waxay ka timitay degmada Boon ee oo ahaan jirtay waqtigaasi degmadii Boorama magaaladii Boon la wadan jiray iyo hays caawiso geyga Soomaali oo dhani macalin ugu ahayd maadaama inaku magaalada degmada Boorama ay macalin u ahayd oo magaalada Boon ay ka tirsan tahay waxaan leeyahay dadkeena war xukuumad aan sugno oo horumar ka sugnay ma jirti cashuurtana bixiya contributionka cashuurta intaa ilaagna contribution noo ururiya horumarkeena aan ka shaqeyno aynu ku dadaalo in aynu isku tashano oo dal iyo dabadba magaaladani waa magaalo koraysa oo aad u weyn magaalo ummado badan soo degayaan weeyaan aynu isku tashano sida mashiinada aad u iibsateen madaxtooyada wax kalena ha sheegataa bari ha sheegataa aan urursano waxaan ka baqayaa inay masaajidii lagu dhisay iska wax qabsaday iga laftooda dadka khayriga ay la baxeen ee geed gubliye harawiye inay xukuumadda madaxtooyadu tiraado anaga dhisnimaa ka baqaya halka rulku madaxweynuhu yimiday wax alliye wuxuu ka jaro xarig bu waayay halku gobolada kale u marayay biyo xireeno iyo balayo iyo ceelal biyoodu ka jiray meed aragtay wax oo ka jaraya gobolka maad ku aragtay agaasimaha madaxtooyada waxaan ka aragnaa gobolada kale inuu dhisaday madaxtooyaduba oo waxbay ka qabataa gobolada kale ee Soomaaliland oo waa ka shaqadii shaqaan haya shaqadii maxaan ku dhahay contractorada oo ka haya maxaan ku dhahay agaasimaha guud ee meel walba dhisaya laakiin wuxuu gobolka awdal uu sheegan karaa isagoo madaxtan agaasimaha guud ee gobol magaalada Boorama jooga ama magaalo kamid ee gobolkooda ma jirto waxaanu leenahay xukuumadu hadii ay wax qabsanayso xafiiskeeda kirada bara saabka gobolka awdal kirada kaga saarto wixii ay ugu qabanayso dhaqtarada iyo dhuka horumarka ee beenta ka sheegayso ha ku qarsato iyadoo isku asturto waxaan ognahay xafiiskii gobolka awdal inuu kiri ku jiro waxaan ognahay in cashuurta dadka laga dib loogu kireeyey hadday xukuumaddu itaa leedahay wax qabsanayso oo ay gobolka awdal horumar iyo qurux la doonayso horta halkii hoyga u ahayd ee xafiiskii gobolka awdal kirada ha ka saarto dhismo qurux badan ha u dhisto taas ay noo cadeynaysa inayna xukuumaddani u soo jeedin gobolka awdal inay wax ka qabato waxaa kaloo ka sii darantaa halka cashuurta u badan laga soo hoyatay ee kastamka saylac uu dunsan yahay ganacsatadana waxaa ku qoya alaabtooda intaasoo alaaba dhowr sano taalo maxaan ku dhahay ku qoyday halkii weeyaan lacagta u badan ee gobolka galbeedka ka soo xiroonaysa waa magaalada Saylac waa halkii lacagta lagu ururay
ماي واحد من أنت ماي تخاو حكوا قبته واحد كلامه شو يعنى وضد بكي يصدق كيلومتر أو ترد كسر قضاي شن سنة ميزانية دكوا جرتا سنة دول بحلا قدرة هذا نادح ذيك بحلا العقد دول ملا يمرت من نقال أروح على الشعب كا أيسكوت شدان أو هردستان وضد بكي أو ترد كتي مع دنا حبا سوين حكومة دنا حكومة دنا لما الماء هذا شن لا تنعش وحكير باو هذا أنا أسكت شنون إسكاو حق بصدي أنكو أن مال والبكورد سنو وضد أسنو وين سوقي سه عبد الرساو عمر معاوليو تلفشين كسي بي اي بورما واو أسبوع كيسو في عيسى حبيبي ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عزكش بصدي واحد كوش بتحيل مفرم طبعاً دولار بات كوش بنكرتها شن بات كوش بنكرتها شن يتون بات كوش بنكرتها لبات هم بات كوش بنكرتها